waxaan ujeedkaygu ahaa inaan soo kormeerno aan aragno shaqooyinka sida ay u socdaan iyo sida ay hawlwadeenada iyo saraakiisha hay-addu ay uga howlgalayaan shaqooyinkii loo idmaday. Runtii aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin shaqo habeen iyo maalina oo aan nasasho lahayn ayay qaranka u hayaan. Waa uga mahadcelinaynaa dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin. Waxaanan rajaynayaa insha allah in la sii xoojiyo oo agaasimaha cusub uu sii sheelarayn doono hufnaanta iyo wada shaqaynta iyo horumarinta hay-addan oo qaranka saan sheegay muhiim u ah, weji u ah, sumcad u ah, karaamo u ah. Qof kasta oo Soomaali ahay de meel ma aadi karo, waddankan ugama bixi karo isagoon hay-addan marti usoo noqon. Qof kasta oo Soomaali ahayna ma soo geli karo waddanka isagoon hay-addan aan soo marin. Sidoo kale dee adduunyadan xiriir kala leenahay, cid kasta oo Soomaaliya imaanaysa wejiga ay salaanta kasoo bilowday waa hay-addan immigrationka. Hadday dibadda kasoo bilaabayso iyo hadday gudahaba ka bilaabayso, marka ugu dambeysa waddankan ay kasii baxaysana way sii maraysaa. Marka hay-addan waxaan u baahannahay oo lagama maarmaana inay sii xoojiso sumcadda ay dalkan ku matalayso. Waxaa lagama maarmaana inay sii labalaabto tartanka ay kula jirto adduunka kale oo aan kula tartamayno hufnaanta iyo maamul wanaagga. Dalkeennu dhibaato badan buu soo maray, wuu soo kabanayaa. Meelaha aan isleeyahay durbadii wuu ka soo kabanayaa ayay hay-addani ka mid tahay. Maanta waxay leedahay dhammaan waxay hay-adaha kale adduunka ay leeyihiin ayay iyaduna leedahay. Say u shaqeeyaan ay u shaqeysaa. Marka waxaan agaasime anoo ku hambalyeynayna, haddana waxaan ku faraynaa in hay-addan aad horay uga sii wado meeshaasay taagan tahay, sumcaddeeda ilaaliso. Waxala wixii ka dhiman ee aan isleenahay way ka dhiman tahayna in loo dhammaystiro ayaan insha allah ayaan rajaynaynaa. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan si weyn idinkala shaqayno wax kasta oo aad u baahan tihiin iyo wixii annaga nagaga keen xidhan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waan idinka mahadcelinayaa. Shaqo wanaagsan baa socota. Shaqo wanaagsan, allah idin fududeeyo. Allah kuu fududeeyo adigana shaqadaadii. Wasiir, adigana waa mahadsan tahay. Hawl wanaagsan baad runtii qabatay. Nin dhalinyaraha oo aan isleeyahay aqoonyahana soo shaqeeyey la yaqaan sumcad iyo taariikh fiican leh ayaad keentay. Waad ku mahadsan tahay. Insha allah waxaan rajaynaynaa saaxiibo fiicanna oo kalena inaad keento oo la shaqayn doona. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Bishaaro, bishaaro, bishaaro. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $50. Haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.4 gees, airtime xidig 204 gees, reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.